بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودرهيال إيه مروهين دعا لذا أدونك ميلو البعاد كجوكتان هيا إمسان إذن كو أدمين مركا ضدك مايقا كو أبتر سدو أو ديقل أو مريفلاه مچارة تيقع إمسان إذن كو أدمين ورداهر أمين جيسو ماهان واشقالي ورماشان وحاوي ضدبا داها قداشي سي چوغا وانا ليس لأوغي هاي أرنتان وريان بين لي إدي شيغن سيداسان إدين لهايني هادا مركا ماانتا دقالك محي أصوررين وحي يرادين إرسمالي يديقل أو مريفلوي سؤال بان ويدينا يا مركا ديقل أو مريفلو إرسمالي مكعبسان إيسان نمانكا ماركا يسي ماانتا نفتا انتاي قبطي إدين له قرو ولالو كالي نو هيلي نوغو سو بير يا كوهايا horta ma ka cabsanaysan hadii juuj iyo ma juuj hata idin ku yimaado guriyihiini iyo beerihiini hadii loo yimaado ma ina waabtaan ba ma in dhabar ka markaysay xabada idin kaga dhacda mise sujuuda haday itaal leeyihiin facebook gaasi boqol macnahe virus bay hada ku soo furayaan now ha may u adkaystaan haday awood leeyihiin intaan ka tusa maanta maran ku soo duubay fiiri sida markaan u soo galayna wala la soo booday now muqaalada way niignikinayaan oo ku duubaya hadaan ku duubaya fiiri say u boodboodayaan fiiri dadka ma arkaysay idaacadan daawanaya hal mar ayaa bamna la dhaxdhigaya marka dadka itaalkoodu ma arkaysay macnihiis facebook in laga hadlaa xataa awoodi kari waayay inay u dulqaataan oo ma arkaysay kari waayay in ma arkaysay macnaha hadalka afka laga hadlaayo waa ka soo ma jeedid muuqaalka hadda aan duubahayo dadka idaacadda daawanaya dhammaanteen waa nala kala gooyay waa ka hadda way soo noqdeen waa ka studio fareejeynaya oo macnaha waa ku soo dhigi doona muuqaalkan hadii Allaah awood leh uu ka raali noqdo war dadkan ma itaal bay leeyihiin waad aragtaan dadka idaawanaya meeshaan anoo uga jeeda way boodayaan may u adkaystaan marka facebookgaasi aan ka hadlayno oo qura may u adkaystaan oo ma arkaysay macnaheedu fayraska kaliya may joojiyaan dad doonaya inay dadka af qabtaan soo itaal darri ma aan ma dadkaasa gacan haya waxna iskula fadhiya 360 degree bay u xirantahay ama ay xidheen ciidamada mailan waa ka hadda sidaa u booday muuqaalka sidaad aragtaan dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow dadkan hadday itaal leeyihiin waa ka fareejeynaya istuudiyaha may adkaystaan muuqaalkan waa soo dhigi doona hadda ogaada marqaati baa ka tiin kuwa fayraska soo tuurayana way idaawanayaan ilaan haddaysan idaawan ma soo tuuri karaayaan marka macnihii awoodiyashano ha hadalka kaliya ogolaada muuqaalkan marqaati ka ahaada waan idiin soo dhigi doonaa siduu u fareejeynayana idinkaa iga soo jawaabi doona markaan live ka baxo su'aal baan ku idinayaa marka imisaan idin lahayn war hooy nimankan ma arkaysay macnihii sheekada iri Soomaaliye doonayaan in ay wax ku qabsadaan sheekadaasay soo dhoodhoodeen war sidaasay rabaan dalka inay u qabsadaan daarood in meesha laga saaro hawii digil aw mirfle in meesha laga saaro dan wadaag meesha in laga saaro ilaahay waxa xamdigiisa marka maanta dan wadaag maanta waxaa ka hubaysan jareer weyn shiidle maanta inuu hubka qaatay uu abgaal iyo markaysay macnihii wixii la halmaalo uu la dagaalamayo taasa ilaahay mahadiisa ay garteen in markaysay macnihii aan la cafinaynin marka shabeelada dhexana way ka socotaa doogow ah kaliya ma aan shabeelada hoose ah shabeelada dhexana waxay leeyihiin nimanka noo yimaada abgaalka ah dhulka noogu yimaada annaga iskale waa inaan u talinaa shacab waa inay noqdaan horta shiidle iyo makanana sidaasay leeyihiin marka xisaabta way isu soo rogaysaa hadday kululaatana kuwan masar hadday aadaan kuwan itoobiya ay aadayaan webi shabeelle meel la yidhaahdaa jira oy degan yihiin gasarta iyo ma arkaysay macnihii makane iyo shabeelle meel la yidhaahdaa jirtaba shiniile iyo dhulkaasi markaa tagtid meesha baradhada ay ka timaado dadkii joogay itoobiyaanka ay wax la qabsadaan marka war wuxuu ku idil yahay digil aw miriflow warka aan sheegaynay ma soo baxay anu macnihii ku dhiimaayo daarood ku tasho hebel ku tasho adaa isaga filan
صدن جربات كبدن تاوي مع إرس ماله هذا هذا مفهوم إيسا لمن كان قد جعب دي هارتي كلية دبادة حبادة كلية they can do nothing to you وعباكو قوما صباين كرام أنا أب هذا مفهوم إيسا هاداد إسكو دوبني آد موجيسيت مانتايكو قل جوكتا جاني سنواد هايساتا وحي يرادين سين كدير واقو صناي هادان اي إرس مالي وانو هاي قو صناي هرقيسان كسو قرمني مجرو غاري دنبئ او كسو بحايا مقدشو او سين كدير سو دافايا اما غاري كسو بحايا ماركي سبور هكوا او سين كدير سو عداي وحي يرادين وحي هويو جوغة معاني ولوين يدول كان وسي جيستا لنك بور هكوا انقنا لنك انا نحجينينا واي انها سمركي جوتو ورعيدة مدان لدجي قبل كشبه لده هوسي او تلياشو ده لودي ده دادك ديگان كاه او لغادي غي هراب بيا او بلي دوغلالي استراتيجيك فيري قوتا ده تدوات فيري اف قوية اي دافيت قوتا ده لحاد فيري او حدنا آني كامر قادن قيبت لحلمة تليه ده عبدالله حيرو ايسكو ده قالين حتى او ده وع او ماركي سمعني اي قارين لول كان امدلان اي اي الاي باطاي معني انا اكو حكومة وي نوتا ديقلي مريف لو سؤال بانكو يدينا يا مركا ما إسكدي حين كرتان دودا نوفران إرّي سمالي معنيه دل كان إن أقبصدو إذن كترترو الدونية وانا وحلقوه الشيي دستور كأي سمايستين آيات كأركتان ما إسكي علين كردان ميسا إسكي ما علين كردان وحاوي ديقلي مريف لو أديق أيكو قول جوب تا مركا إذا عدو ويفرانتاي كنال لعق آدم كو ديبينين أو عدكا أكو ديبان كرتيد walla la dagaalamay facebook waad u jeedaa guri dadku kuma aadan duulin hargeysa kuma aadan duulin oo kuma aadan duulin macnahe dhusam reeb iyo cadaado digil iyo mirflaha jooga gurceelna waxa lagu yiri baad keena ama naga qaxa marka shaqo fiican soo ma qabanayaan dadkeena inay soo noo soo xiliyaan ee ciidamadeena iyagana hadda ma joogaayaan su'aalahaas idinka ka jawaabi doona war nimanka ma iska dhicin kartaan dagaalku waa cad yahay waad u jeedaan ha macni waa kuwan leh siinka dheeran goosanay adaanay ir samale gurigaaga iyo beertaada ayaa lagu haysta isbaarada sideebaad isaga qaaday baa lagu leeyahay baadii lafta gareen uu sheegay baad ayaana lagu haysta ma ogolaan karno ha isbaaro 20 sano jir anoo ah ayaan diiday wallahi anoo 20 sano jir ma ogoli هذا الكاسي ما موقضا ميسا ما موقضا إسبارة دا سيديت او قاد داي إنان قبر دا كفصدو إنان كدحو إنان كبوبو إسبارة إلهي إي رسول كيسي أي عبدايين شرع جيدان اللي جهلي كرو قوانين تا عالميقا قوانين تا عالميقا وحاوغو راي الدين تا إسلام إلان عالم كان إيادا لوسو دجي أي فروا وين كدن ديغان تاي أما قوانين تا عالميقا فروا وين إسبارو قال إسلام أركتدا لغو توقتا آد أكتهين يوروبي أمريكا نين إسبارو وضادا غوصان كرا آن چرين هادو غوصتو نين سوماليا مانتاي هايوي إسبارا ديكتو أوتوماتيك بوليس كو ادلايو محا يوروب كربتا كين يدان نيروبي سومالي دو سوكما بدنا إسبارا هادقاتو استاك لعاق إسي هادين كلا مدعا فيسيد غابد كينيان كاو كفسانايا هادان لغو توقنين oo warqadna aan lagu kor saarin meedkaaga marka walaalayaal dooda cawada aad bay u furan tahay markayse macnay waxaan u jeedaa markayse xil dhiban daahir amiin jeeso markayse macnay in la soo diray meeshaas ka ogaateen marka walaalba in soo wacaayo oo markayse aan rajaynayo eeshiye inuu naga soo qabtay haduu jooga janis baan siin doona digil aw miriflow ir Soomaali ma isaga filantiin mise markayse gurmad baad doonaysan ma waxaan u qeyla dhaamina american maxamed raxweyn ingiriis maxamed raxweyn ethiopia maxamed raxweyn miyaan u qeyla dhaamina mise waad isaga filantiin aw digli miriflow ma haya caw digli miriflow ma halli kartaan war dadkan markayse ma isu dhiibaysan mise waa iska xilinaysan mikrofonku waa kan u furay war dadkan ma isaga filantiin mise way isu dhiibaysaan idin leh macnahe guriyihiini ayaan idin ku xukumeynaa hooyooyinkiinaan kufsanayna isbaara ayaan idin dhiganeynaa ma noolaan kartaan
runtaan idinku dhageyna mise isku ma filnidin mise isku filantiin mise isku ma filnidin.